Raysal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade isagoo raysal wasaaruhu u ambabaxay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda waddanka Qatar. Waddanka Qatar ayaa ka mid ah dalalka taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo uu xidhiidh wanaagsan kala dhexeeyo labada waddan. Geesta kale safarka raysal wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay waddanka Qatar ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo ka hor ay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar iyagoo oo labada dhinac ka wada hadlay arrimo ku aadan xidhiidhka labada waddan. Safarka raysal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku tagay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa ku soo beegmaya xilli uu waddanka ka maqan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isagoo booqasho ku jooga waddanka Sacuudiga halkaas oo uu kaga qayb galay shirka iskaashiga waddamada Islaamka oo maanta lasoo gabagabeeyey. Muddooyinkii u dambeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu safaro kadis iyo kuwo qorshaysanba ku tagay waddamo kala duwan.